hooyadii dhibanaha ahayd oo gabadha waday ayaan ahay ani anaa taagan intii la taagnayd oo dhan baana markhaati ka wadaa aday tiraahdo musbaara afkeeda ka soo baxay haddana laba maalmood ka bacdi haddana qoriya afkeeda ka soo baxay sheekh duruus xarunta maalinta u dhahay muqdishoan jooga wadnaha ay tagay oo muxuu ahaa saddex beryan shumayaynaxtintaakanahooyawalaasheen ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka markaan ku akrinay xaalado fara badan ay martay kow inay masaamiir ma tagto mismaar inay soo ma tagto timi inay ma tagto qori inay ma tagto kadaalika sidoo kale iyadana ay ma tagto cirbadna ay soo ma tagto laba hal cirbad oo kale jabsan oo jabjab ah iyadana inay soo ma tagto alxamdulilah oo ilaaha mahadle maamo soomaaliyeed oo waxaan ahay dhiban waqti dheer soo martay xanuun soo martay dhaqtar ka dab wareegaysay afar sano ku soo daashay baan ahay sheekh duruus markaan la kulmay tookadii koowaad alxamdulilah waa ku fiicnaaday oo gabadhi way igu fiicnaatay tookadii dambe iyadoo sariir saaran oo afar bil sariir saaran oo qof barkimaha lagu celinaya ay tahay ayaa haddana ilaahay keenay xamar alxamdulilah muddo bil iyo toban beri ilaahay khaaliqu raxmaankaa shukri uu rabaa ilaah baan ku mahadinaynaa sheekhayagaan ku mahadinaynaa bil iyo toban beri gudaheed gabadhaydii musbaar baa ka soo baxay qoryaa ka soo baxay waxaa ka soo baxay tin waxaa ka soo baxay qashin qof walba wuxuu u malaynayay inay xaamilo tahay sagaalkeeda ma galaya lay dhahayay alxamdulilah hadda boggeedii boqonteeda wuu istuukay dhagan yahay way ii caafimaaday ilaaha mahad shukri leh waxaa ummadda soomaaliyeed aan u sheegayaa inuu caafimaad yaallo xarunta sheekh cabdiruus insha allah ilaahay khaaliqu raxmaanka ninka ilaahay ku xirma ilaahay talada saarta qur-aanka ilaahay uu u soo dirayna ku dhaqaaqa waxaan aaminsanahay inuu ku caafimaaday sidaan aniga ugu caafimaaday inuu ugu caafimaaday aaminsanahay ajiibka waxaawaaya mataqaana aan la yaabanaha dhakhtarkii markii sas la ii geeyey wuxuu dhahay dhakhtarka muxuu ahay gabadhan ma dabaqee ka soo dhacday ma ninkeeda dilay maxaa ku dhacay markaasaa raajada markuu isaaray gabadhii walaahi aabo uu wacay aabo wuxuu dhahay kaal bal adeeroo gabadhan bal fiiri dhabarkeeda aada u jaban yahay maxaa ku dhacay ma ninkeeda dil bal wareeso nina ma dilin dabaqna ma ka soo dhicine wixii jiray ilaaha ugu dhahay marka daaweynoo isoo qoray daaweynkii waa ku xanuunsaday daaweynki markaa ku xanuunsaday oo dabcaan aa ku noqday muxuu ahaay alxamdulilah sheekh duruus xarunta maalinta u dhahay muqdishoan jooga wadnaha ay tagay oo muxuu ahaay saddex beryaan shumaya naxtinta aa ka naxay hooyii dadkii ay soo qasbay wiilkii qabo qeyralaasii hooyii meesha markii ay keeneen maalinta ugu horreysa waa xanuunsaday dabcaanaa noqday maalinta kalabaad dabcaanaa noqday daaweynkii markii ugu horreysa soo sal ii siiyey alxamdulilah ilaahay wuxuu qadaray sheedaanka dhibka ii geystay inuu hadluu dhaho dhabarka anaha ka jibiyey muxuu ahaay waxyaalaha sababta u ahaana waa kanaanta waa iga soo bixisan asigoo shalaanaayo oo dhahaayo waa ay dhibteen waa naabta ay keenteen gabadhan waxaa rabi inay weligeed wax qabsan inay heer gaarin inays mar dambe muxuu ahaay sheegay dhalin inay weli jir saaro inay sagaasha inay dhimataan ugu talga dhimashaan ugu talgalo u dhahay alxamdulilah laakiinse allah subxaana wa tacaala wax walbo dilo waxay dilaan male waa wax iska laciif ah marka alxamdulilah maalinta koowaad masbaaraan soo ma tagay maalinta labaad timaha soo ma tagin maalinka saddexaad muxuu ahaay cerbadaha iga soo baxay maalinta faraadna alxamdulilah aniga fadhiyaba oo alxamdulilah waxaa sheegay waa dembi alxamdulilah allah idin barakeeyo caafimaad taamna allah idin sii fadlan waxaan ka codsanayaa muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro inaad walaaladeenna kale usii gudbisid sifo saaxirkan ugu noqdo rucbi iyo argagax ugu dhaca suxarada waxay sameeyeenne ay u arkaan in uu burburayo qofkii mariidka ahay xanuunsanayeene niyadda ay u dhismato uu ogaado inuu shaydaankan daciif yahay waaba daciif ilaahayna wuxuu inoo sheegay inna kayda shaydaani kaana daciifan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh